muuqaal maanta si aad u haysta baraha bulshada oo ku saabsan labada fanaan ee Qali Ladan iyo Rasmi iyo sidoo kale ninka jiraaga ama sidoo kale comedian-ka ma filimaanta codeeya ee la ilaahdo Babajey iyo qaarna iyo dabadaada sidii jeedin qaarna iyo lugtaadana tus qaarna iyo maxayaaga kale ay geedkaagu intuu leeyahay waxa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kula wanaagsan daawada meel soo dunida afida ka joogtaan oo markale muqaalas soo dhawaada saaxiibyaal markii goorisay soo martaa dadka waxaan ka codsanayaa channel-ka subscribe saartaan muqaalka like saartaan aad baad u maasantii ku baahsan degmadashin ku soo biirtaan kii dad joogtay thank you maqulay hadda cusub tan soo dhawow naga madax mar raadi mar saddexaad ku soo biir page-ka kula Facebook boqorka shanta Soomaalida egas ahaan jiray laakiin hadda Cabdi Saab Axmed barta waxa ku qoran wax jira dad aan sheegay jibo qorshaynta Soomaalida jiray magaranaysa laakiin uga hadlay bisimo ciyaanka bedel magaca ku qoran Cabdi Saab Axmed waxaan ku qoran soo follow gareey dadka daawanaysa page-ka hadda YouTube-kiga daawanaysa aad baad u maasantii ku soo dhawada saaxiibyal baraha bulshada kala gidsan ee kula social media-ha marka inta laga yimaado waxaan doonayaan ka hadlo oo aan idin la wadaaga saaxiibyal muqaal maanta si aad u haysta baraha bulshada oo ku saabsan labada fanaan ee Qali Ladan iyo Rasmi iyo sidoo kale ninka jiraaga ama sidoo kale comedian-ka ma filimaanta codeeya ee la ilaahdo Babajey iyo sidoo kale nin isaguna yaani rag yar laga roonayaasha ah ama kuma noqonayo khaniis laakiin laga roonayaasha yaani laga yar wanaagsanaanaya laga yar wanaagsanaayaasha ku jira oo la isaguna mala cilmi baa la ilaahdaa dareenkiiga aragtida iyo dhalinyarada baraha bulshada ku jirta hadda waqti xaalkan sidoo arrinkoodu iyo xaalkoodu yahay ayaan doonayaa saaxiibyaalna ka hadlo oo aan idin la wadaagay soo dhawaada nagu soo biira saaxiibyaal muuqaalka like saara aad baad u mahadsantihiin aan noo bilaabo fanaanada Qali Ladan iyo Rasmi muuqaal baa jira maanta ilaa shalay baraha bulshada la wareejinayo muuqaalkaasuna wuxuu ahaa waxay kaga hadlayaan oo ninkoodaga ilaalada Babajey runtii oo la ciyaaray ama TikTok live kula soo galay nin yar naga roona ah walaalkeena anuu kuma sheegay xumaan wuxuu ka xanaaqay oo uu diiday in lagu yiraahdo waxa tahay yacni waxa tahay ragga yacni naga roonayaasha khatarta ah naga roonayaasha si waaweyn ayaad ka mid tahay inuu diiday marka qofku walaalkeena wuxuu diido inaad ku tiraahdaa ma raba aniga lama haboon oo ilmo wanaagsana haddaba waxa jirta in isaga Babajey live soo wada galeen livekaas soo wada galeen in dadkoo dhimay ku dhaan kan waa khaniis waa ah kale waa yaacay dadka maanta faafiya Babajey waxa lagu soo shaacsaaran nigada hala ciyaare kadina buu Babajey waxa uu sheegay inaanu ninka hoodayga dib u ciyaar doonin oo ah aragti ama rayi ka yimid bulshada ku xiran isaga iyo isaga dareenkiisa ka soo goday iyo bulshada ku xiran isaga ku xiran labadaba oo iskaashaday ku xiran hadaba iyadoo taas jirta daawadayaal inagu maxaynu kaga duwanahay ama seenu aragna horta Babajey go'aan fiican oo raganimo leh ayaa u qaatay waan ku aamanayaa waan ku hambalyeynayaa waxaan leeyahay gurbaa tahay oo qofka bulshada wax kaga duwan ee xumaanta loo horseedi kara runta anigu waxaan islaa hore inaan lagu hadlan doonay muqaalkaas laakiin waqtiga ayaa ii saabixi waayay balse laakiin ugu dambeyn inaan ka hadlo ilaahay baa suurageliyay iyadoo taas jirta daawadayaal ayaa runtii waxaan leeyahay waad ku saxantay go'aanka aad qaatay sababta oo ah qof laga roonaa oo aan khaniis inuu kuma sheekana laakiin laga roonaa ah oo aan yacni nin ahayn naagna gaarin inaad lagu soo ciyaarsiso ama inaad baraha bulshada soo geliso ama inaan barano sharaf dhac iyo karaamo darre innaga ayaa inoo tahay iyo bulshada Soomaalida dhammaantood si kastaba ha ahaato daawadayaale iyadoo taas jirto labada fanaan waxay si dareenkooda la uga dhiibteen arrinka Babajey aniga weli qurux badan yahay gurbi leeyahay si fiican baan loo arkaa de waxaan leeyahay keep going Babajeyna waxaa leeyahay waad ku saxantay go'aanka qaatay bulshada Soomaaliyeed ee sida qaldan baraha bulshada u isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaala salaadii maghrib iyo cashaab ala idaam iyo saaxiib ilaahan doonaya hadii aad muuqaal halkan maray soo gaadho oo aad salaadii ku tahayna soo tukato oo aad salaadii ilaahay soo tukato ilaahay cibaadadiisa soo weynaysiiso oo midan ka codsanayo hadaba iyada taas jirto inta laqin kala gaarin marka gaarsinaya hay ku soo qoonay faartay go'aanka adigu iyada la idaam iyo maxamed shaqo dhigay salaadii cashaay weeyaan eedaankii ba dhacay marka iyadoo taas jirto daawadayaal aniga waxa ila muuqata oo ila dareen in bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha ee ku ciyaara waxyaabaha dhaqanka xun leh qaarna iyo dabadaada sidii jeedin qaarna iyo lugtaadana tus qaarna iyo maxayaaga kale ay geedkaagu intuu leeyahay waxyaaba saas oranaya aniga sharaf iyo karaamo toona ilama aha ilmo wanaagsana waana wax baryihii ugu dambeeyay baraha bulshada ku jiray ilaahay baa rado jecel wax baryihii ugu dambeeyay baraha bulshada ku jiray weeyaan oo marka dadku live wada ciyaarayaan waxyaaba dhaqan xuma ay ku jiraan rag waaweyn oo TikTok-ta Facebook-ka Instagram-ka YouTube-ka caanka ayaa oranay inta hab la soo qabtaan noo kala kici yacni noo ninka noo kala kaca muuqaalkani rag waaweyn oo baraha bulshada ku jiray ayaa oranay
aniga waxa ila muqataa dhalinyarta Soomaaliyeed in waxa ay ku daydeen in loo soo gudbiyo yaani waxa ay yaani faa'iido ka helaan in loo soo gudbiyo dadku waa laba waa in faa'iido keen si wax saxsa anoo inta wax saxsa ku jirnaa ayaar la qabanay bilaa garsoore wiil kama aragtay kala kubadeed mid basketball mid aguna yaani mid dawladda garsoorka waxa wada dawladda madax iyo wasiirada garsoorka waa marka anagu wax meesha dhex fadhiyeen garsoorkii aanu noqono haddaan garsoorkii hadaba nahay waxaan leeyahay bulshada Soomaali xumaanta laga daayo wanaag aan loo horseedo babajey arinka uu ku saxsan yahay labada fanaaniin soo gaarnaan 100% ku qaatay arin 100% wanaagsan weeyaan arin sharaftiisa la weeyaan anoo si ila muqata 100% arin wanaagsan weeyaan balse laakiin adiga dareenkaagu maxay kula tahay kumintiga noogu soo cabir adbadu maasantiin wad ku maasantiin kumintiin ugu soo biritaankina haddaad horan joogtay wad mahadsantay haddaad cusubdana soo dhow nasoo ag fuliso asxaabtana daawata ku xinow bye bye insha Allah.